وزارد ده هرمريت عافماد که سومالی لان یا کور بحیثی حالا دیه وگود دن بیه یا عدر که کافر سگال یا طبان سومالی لان وحنای وزارد دو شکتی این عدر کاسی لگا باری بقول یلا وقف تدوا کمیدان لگا هلی حنون کاسی وحنا وور بحین تاسی بلشد لو داگی اگاسی مها واحد احریر که ددوینها وزارد ده هرمریت عافماد که سومالی لان مانتا او ای بشو تهی لبی لباتن بشی لحد وحن دوري هالكنين نمد رئيس سومالي لان دمان تود كله وداغو حالة دي اوغودن بيسي افريا لباطن كي ساعدو دي اوغودن بيسي ودا كينا كتشتي الى حريدة عذر كان كوفيد 19 دي آنكو بلابو افريا لباطن كي ساعدو دي اوغودن بيسي وحا عذر كان لغا باري بقول ايا اللبا بقول ايا اللبا دا تدبا كميدا ايا عذر كان لغا هلان waxay kala yihiin lix raga iyo qof dumar ah dhamaantood waa dad reer Soomaaliland ah doohood waxay kala yihiin 10 ilaa 19 hal qof 20 ilaa 20na waa laba qof 39na waa hal qof 49na waa hal qof 59na waa hal qof todobaatan sagaaliyo todobaatan waa hal qof 88 waa hal qof isugayn waa todobaad qof laga bilaabo 22 ilaa 29 ilaa qofka u dambeeyo 80 ilaa 98 dadkaas waxay ku kala nool yihiin 4 magaalada Hargeysa ah iyo 3 magaalada Boorama ah waxa kale oo jirta dadka ka bogsaday cudurka waa 19 qof ee laga saaray goobahi lagu daweynayay waxa iyana 42 kii saacado dambeysay ilaah mahdi ah ka gaadhay cid cudurka loo aanaynaya ma jirto taasi oo ka dhigaysa tiradii hore ee 82 ka ahayd dadka u dhintay tirada guud ee cudurka ilaah hadda u dhintay waa 28 ka qof hadii aan dib ugu noqdo tirada guud ee intii cudurku bilaabmay la bayaray ama la shaybaaray waa 2999 tirada guud ee cudurka intaa 2999 kaad inta laga helay cudurkii waxa weeye 636 meelaha laga soo galo wadanka ee xadadka ee dhulka ah waxa 42 kii saacadood uu dambeeyay la jagereeyay xumadooda 1587 tirada guud ee la soo hadashay call centerkan meesha lala soo hadlay 998 waxa weeye 6815 tirada karantiinka ku jirta haddana waa 14 guud ahaan xaaladii cudurku maanta 48 saacadood u dambeeyay iyo guud ahaanba waa inta imika waxaynu u galeynaa haddii aan laydhaa wacyigelintii waynu ognahay cudurku dad badan baa u jiifa oo magaalada jooga oo guryahooda uu iska joogo meel tagay kuwa waxaan kula talineynaa cid kasta oo xumad qufac iyo naqaska oo dhibaya yeelataa inay si degdeg ah ula soo hadasho lambarka 988 marka waxa loo diyaarin doonaa qolyaha caafimaadku ay u diyaarinayaan inay meeshooda qofka ugu tagaan oo ay soo qaadaan oo la shaybaaro dabeetana tallaabadii loo baahnaa laga qaado xariirka Star Television ka Star Hargeysa.